مقول بتاع الدوب المهنية مساء الثالثة الدوب سنودي لايف بوك جرتي waan ku soo noqonay aadiga dhowr qadad waxay qadad ka mid ah qadooyinka ay noo sameeyeen dulmidii qadooyinka kala duwanaa si aad ugu qurux badan bayno inagu suurtooda inaan qadad u qadayno halkan waxaan baa ka diranaa qoladii kalena waxaan u diranaa howlaha iyagana iskugu kaa dhegsan yihiin dee waxaa niman kubaddii waxay taalaa rigoorihii yaagitaankan baa niman waa markaa jigjiga tagna insha allah markaa ka tegayna maalin dhow hadduu ilaahay yidhaahdo rigoori kariyaa taad nimanaysaa laayo rigoorina laag beste waxa nima yaalo kale insha allah insha allah salaam calaykum sidaad arkid ma fiican tahay khayr weyaan alxamdulilah dareenkaaga iyo farxaaga waxaan leenahay nin baa yii aya xabdii ilaa soo gaaa labari laga gaarsiin maayo ama labardaba la yidhaha yagibaa soo gaaday ayixi markaa wuxuu yidhi ayixi maadaama hogee la joogo labari laga gaarsiin maayo ninka waxaan leenahay cabdi maxamuud cumar nidida daabkeygii aadna ka hayna meesha isiga teg iskaga teg baan leenahay insha allah see tahay waxaan marka ugu horeysa maanta waxaan halkaas ka gudbinayaa farxaddeeda iyo mudqanagsa wanaagsan ee ummadda umidowgeeda laakiin waxaan kusii darayaa dhibaato ka dhacday magaalada jigjiga oo ah wiil agaasin ahaa oo ka shaqayn jiray ahaa oo loran jiray oo shalay la keenay dhakhtarka jigjiga oo ay dowladdu mataqaanaa xiliyaha kasoo goysay dowladda deegaanka soomaalida etoobiya madaxweyne cabdixamuud cumar iyo dadka u nasab sheeganaya xiliyaha ka jareen xasan aad iyo aad runtii uga wareaga walaacsanahay halkee ka dhacday arrinkaas jigjiga ka dhacday arrintaas wiilkaas weliba maanta waxaa la sheegayaa laba dhintay inuu nool yahay hadda wari waxaa laga maayo magaciisa maxaa la maanta garanaysa agaasin buu wiilkaasi ahaan jiray weliba ninkaasi waxaa loo xidhay cabdi ismaaciil ibraahim buu ahaa sababta wiilkaasi xiniyaha iyo looga gooyay mataqaanaa jeelka muddo dheer ugu jirana waxa weeyaan axmed sheekh doctor axmed sheekh baad qaraabatihiin
وانا سيب ترى ما تكجد دولة دينات عدالة ده ما تبان كعون هاي لكن لا يحكم ما هذا نحن كعنت هي دولة كتونة كتير كعنت هي ذا أنا فتح مكة كعنت كتونة إن شاء الله إن شاء الله وات جوردن بقى وات جوردن ما هو اللي صلابات مدة مسلمين ها كارهان مدة الصوماليين الصوماليين مدة توبيا وحنا لها برضو كبرت والهيريد وحير بعنا رقم من الهيريد واسكتوا القاضي الهيريد انت قدم لنا اسكتوا القاضي وباق بود ونجدين هيو بربارتا صومالي كل الأردن ونجدين هيو خاصة وحدون هيا الله ضمانتا ورسي مالك عدان وحقيقة الله الله دل يرد الرياضتين فيو الياشة يعقاشة الواسيدة وحويا مركي هوري وحقبت كوالاولي ديتين وحليني قبطي مجرو بغلكي وبغل وحليني قبطي مجرو وحال هشان حقوق إن وهي راتين مجرتو حتى إن أقول على يالو وعدانك جدايو عدانك جداي الله يفهم كتير الله الله ينا ويسير الله الله ينا اللي يرد الله الله ينا قبضها شرفت الله الله ينا وين كان الله الله ينا نتقو نبى الله الله ينا وحدو شيء إنه المدر رفدر خاصة ديانكو ديانكو ده خاصة رفدر إن هيريا ده إسكت القانون وده اللي تاتين وقت ما تين سين إسكت دايا نقلة dadka ku taageera inay heeriyo isku dulqaadaan oo isdaba raacaysan daalimkan iyo mujrim gooyn ee waxna inii gelin inii gelin doonin ee munaafiqo ah ee intii dambeysay xal iyo heen hore dhibaatooyada dhalinyarada ku dhacaysa la socotaan qaar kood ma xuquuqooda taranka la gooyay lagu ciyaaray la beddelay meel kasta arinta maanta jaans ba haystaan garab istaaga dulmidid iyo barbaarta iyo odayaasha iyo madoodo garab istaaga idinka inuu hadhay Sugar.
Makakan kes seni V esok kerup tenaga je tu. Mungkin kenak seni tu kena kenak seni. Semua tu. Ali Abdullah Haris Al Shuhaba. Kenak seni tu kena. Mah. Isan mah. Ii kasani. Isan muka pun besar. Isan muka besar. Makasani agak besar. Ali Abdullah Haris baru. Ali Abdullah Haris jadi ni dia makan. Besar tu fun. Aku sok ayat cik-cikan, tapi lepas sok ayat mana ayat salah. Orang jika sahaja tak apa ni, bukan sahaja tak tu jika rabat dan jani ni jani. Okay, malam tu. Wahana hebat kira, bila syakof, lepas tu dah rabat, lepas dah ayat. Baru fikir lepas dah ayat tu fikir lepas dah ayat pernah lah rabat. Orang kata kalau dijerat magala rabat orang jani, nama syarikat rajasani, makinota. Dukaan sedih sama all nara samani, orang kasih tiga jera, tiga jera nabah seni je. Yang biar bah dan najera. Orang masuk bahsen bu. Wah kat sob bahannya, tapi lebih sedap belot kor. Ayah kat sob bahannya, illa sedap belot kena juga. Bahdi sedih asin jira, bahdi sedih rat, bangga bahdi sedih makalatan kaisan jira, jadi bahdi sedih yang kami biar makalat jira ber. Orang bahdi kena sini kan rawat wenyi mana. Tetapi orang musa melayu ayin. Wah orang musa melayu mampu kecuali makalat cik-cik kel kecerah dahista. Ya demak kekatan biaya, kerana insan, ani kahat sahabat lagi, kerana kami setiap ciri orang dah ayo, kesusah sahabat lagi, kerana ibu tanah kahat sahabat lagi di. Warna kerja, mengapa warna kerja? Warna kerja nasi, warna sejuk rano bahasa abdi leh, warna kerja boleh jadi rukun sini leh, beitani, warna kerja insan boleh dah umat hari ini jadi, warna kerja itu nulle sahme biar rai leh nubahasa saada keroba ke insan nubahasa ni alkal leh ni. Akap ini tanah bahasa jadi kesin bahasa ini akan kurang cecik berfikir. Wahai bumi kami gemar ke orang muda yang sudah dalam Islam ini orang muda yang semangat dalam sudah dalam Islam ini. Hanya hasilnya gua orang mau lawa bukan yakin topat fakir yang sok kali datang sahabat badi sebab ini saat ada orang muda yang dah lawa orang mau datang ada sahabat badi kis kauin lah yang istiqam semua. Wani na karena janji nama tu nama ibalah ma bishan tama umat orang mau gua umat tapi tu kerasa mana kaya pakatani mana kaya umat asangkar teh bahasa cuba asal jazin jadi leh orang mana akon jadi leh orang mana karena buat tu dia sana aje buka dia jadi dia nak bahasa ni. Kalau tu ke uai nak kena kasuah ni ke? Adakah kita lola yang tu dengan lola dah? Wani umat kaya dia sana wani orang kaya leh sama ni maka orang mau ciri maka orang mau kerjakan anjani jika sini nasama ni umat leh beraja sana. Maka ialah suatu order mana demam wasila ini tengok dah ada ilang baku dah ada. Maka ialah suatu order. Umat yang mungkin dua kau jian, karena le akan semati. Antuk. Ada orang buih dis. Mungkin. Kalau kamera nula tu start kure. Malta mat. Sorry. Ikutan ID. Ah, dingin. Raliau. Bahagian soal. Bahagian kesan biasa dengan ID. Ali Abdullah Irsin. Ali Abdullah Irsin. Anjani dia magangnya. Ali Shuah. Ia kan betul. Kau cuma kau betul. Magangku sekarang Ali Shuah anjani. Bahagian soal bagai negara macam cikcik. Mana ni dia bagai negara beli magalaju jika TV. سنده به لکور بخسوب. بعدی سعی دوران اجرا بکن دیر فجی. و حالا یک قبضه، حال ساعت حالا یک قبضه را خراب آبیم میگردد. هر کان گهی ساعت کت کم باهو ساعت که گهی مقالات را باهو کرد یعنی نباز نیی. سنده به لور باهر را ایست و قبلا را مساد کسوب. آنها مسکی در راست به مخینون سعی کن کرته و رورانا و رورانا قدم متنین قدم نشیدن آنامین بودن را باهی نباز نیی مقالات. وحال يقول هل سعبك كان السيستاء إلى كنا بعد مجالك كان سي ساعتك كبيرة قبل ساعتك عاجت يوم قالها أنا غير تكرر حتى أمة تصير سي كيف نانا جنبي دم كان قبوها محلي دي اللي يبان مالي بلي سي مالي في يناري تاني مالي في أمة أنا راجع تاني جيني وحال يقول هذيك استاذ هذا وأورم هي إيدان وأورمه هاتي أورم ورا ما أورم ودي بسببنا ورقة تي في أكون تي لين أورم ورا تنامي بيا سيرنا دجال كده عايشين عصير يا أبي ناس يا بابلي لما بقول يا كنت بقف أورم ما يقول يا بكم بدري بكم صحرس
dadkii aniga dadka caayilada ilaahayna sagaal qof baa la cabay nama garte olla aaliti yaa qanfirax yaa lamsagalilee manaydhaa geysaniiye marka aniga soo baxayna gabadhana wugu ahaaba la deldelay waa ta cunaha laga deldelay ogaanani nabaasaniya magaalaa rabay waninin dhegay intalaana aqaahoota uu haadaana ka fannisani haadaana jeesanin dhegayeji markaan ka hadlayna waa kan reerkaygoo dhan la qaawiyey adarka laga dhigay tisigaas ka daawatay akka televisiona ti gartaniti warraqiyaa fi joolleed yeduma hujuulee raabaasaniiti ullaa kadite kanamaa maraasaa kuna saddex bilood aniga dadka ila joogo dhanna waa nooca cabdi ilay baadina sidaa noo galay cabdi ilay jiduwaan kana duma waraaranitu ajaye kananu gode warri gartee kananu goru jiru ummada keenno warrana waji jirulee anaga boodoon intayin warra gartee saahibbankiyaadin warra gartee obbaleyakiyaa dumaa warri kana gode cabdi ilay dhaadi rakkina kana gootummaatti mittani maal isini deebiseedaa Thank you.
أفضل إلي وين سلطان عبد الله سلطان محمد فنكرتك اللي نشري رادو في هيج يعني وان افتني بسببني مالي نايدا سبب تابت عندي يعني محيط هاي وحالة اني بيجي عبك كل الكشنات بابين اي وصول قد بكل الكأفرادين وبابيو ان دولة عصب اي وحكا قبطو ايان اني بيد ولنا وان لانا قال كي اللي حبلوت بيجوغا قال كي نصد حبلوت بيجوغا مالي والبنى اذا عدان وكهد الله وحي اسبدلنا ما هينو ورا بيسا قرتي خلي الامنستي فتاي قرتي خلي الاراتي تلي اسدبرو جيرو خانا قرتي واني رفني خباتي سجيجيرو خباتي جاجيرو نمني قرتي عبيتي دا رفني عبيتي دا سنة مدورا لين اركن دي تانا تجير راجع ما اني بدين نانو كيساني كراوة تما جرو نانو كل الكين نمحاو بها نحن الله سمين يا بودو مكتبا تدقو اني كتاقر نحي تايب وح صغارو بهان ما هو وح يتوب يوم داني وقتاي روحين دلابة أو كدقها قبيين دها الله بضم الدهي كدقها قبيين دها لي موبيها وحاوية كل الفتاتك اللي قد دبا والله قول الله إياه لعق باتال كل جيبا إسكاري نيخو دونو بقول مليان سيا شام بقول مليان بقار سيا مريكي فكال لعق تسل لقيا وحاقان جيري حكومة ديوري إيه هل كان كجيري جيرتي يا غران جيرتي لعقتا داد كارينو نيكا سول عيو بابيو هشيس كل قشي وبعد لو بيهاي بيزار بكرر رب نسان كرتيا ركني دان كجي روحان امني توفيا كرتيا خبرت ابو في خني جن قبل لين بيخوجي ركني بيزان جيرو ركني ابو دارا نما كنا في تو جيراني مالك اما خبازا خليلت ونما نجا مالك خم بري هنگ بري خمر بشن كنا تھا منيو نہ كنا تھا هنگ بري كنا كنا ابو كرتيا مالك مكان ام بي كنا گتے سب سے مالك كنا امه بيتي كرتيا كنا تكونو خلي الاوراتي خلي الامستي بيرا خديا افري ساو زيني يما ولي الوحاعد إن محابيسي كحدنا تتن لما بحنا وان الله يا انتي صوماري أو قهضي يا انتي سببكو سوى قهضي انتي يرانا كهد نبع حدنا وحين وحريهين فيز الوزارة عصب أبي أبي أحمد وأنا دي أدو بمالين ومريني إني إني نسوى قاري دون تخيرات كيسو إلا هدنا وحنا قسوى قاري وسنجرين أيانو ما رد كل الكوح اللي وحنا بوير يا عمل قبل سيدين يو باقي يربع كوجنا شال قارب الحين يا يبص قبل لقوي والرجل تي خير نتي وني إني وخلي دم خلي لا ما تقول أي منستر أبي يا أحمد ركينا خير نجحنا على عليه أمة خير نجح سومالي بقاتي خنا تسبت تسبت هنجا في قنينة تكورا خنا ترمتين ورجل دي زاي نيجا تقول أي منستر كم ما ترمتين إلى أرام مول يا جاري رانو لالة تقول أي منستر وندي كافر تقول أي منستر جاري رانا كانوا لالو أنا كرتين أمس ده برسنا بيجي سو مالك هسه تاني تبدي كنا راوة تاجر أنا هيك
سومالي لحيه نيكو وحن سمينه ما عندي وكليا وايو نيكو وطن كان كذا كبتيرو لعبد الى الى الهو ودنكو ودره شيي ذات كبيش جوغنا بابي هانتينا انغا نغ سو وريجي يا جوغا سومالي كره اوليس ويدينيو هو وزير ما جيرو او حزب ما جيرو او نولني ما جيرتو هو بايسن من عاده وهو ددك لا يور اورديا كاكلين جوغا ولون لهي سؤال لو ما باهنا وحن كو عطرينا رئيس الوزراء عصب إن وحام وقتاب لك صدح ذا بلود إن هدا عن وعد السبب الجوبي صدح ذا الدجال ما صعدا وهو هدا صوم رياهير الدولات كذا وهو كسر لما عضي أنتي كله ما هو حسوا يا رئيس الوزراء أنتم نك سودان وقد بيو وكذا ما أنا يا يتوب يا وكذا ما أنا يو وحن كو عطرينا رئيس الوزراء شرفت له إنه نور دجال لقالوا شعب يسيب أنا هاي oo anagana naqabilo si degdeg ah noo wada hadalno sheeydaankana uu ka qabto dadka baabiyay marka dagaa inuu dagaal gudaha Itoobiya dhexdeeda oromay bartageeda soo socdo marka dagiyeen dala laakiin dagaaqi waxa ka hayaan garan laana saawr u shara warra kinin majru qon oo warri kartay abdiile raaje nimu jira kam oo xil amisti gay sarab shabira oo fungiru hisbiin injiru waraana inni qabu fi abdiile waraana kana oo faadi khaleem amammo Somali guys all bail to kuno gartechi chi sa wala harar ke wibira ul kutub de maji khara harar bira ul kutega anga khara so dang kutu ega agala mi sera kana nu wegu ka bu dirmate wa kana nu ra ka bu ka ban chi kuno ga ba ka ji lu tu lu fujira o de onu tudu mega te nu la ka be ai takla mi set nu dir machu ka ba aja me badi abdile nu mat somali rat ga ge sajir ko oromo rat ge sajiru akimi lalta walit bu yizu ka enyuti jiri wu yiri dagal kan waxa wadee abdile waxa noqote wax ama waxba ka tanbeeyo maxaad seed u aragtay dagaalkan walaad oromiga iyo soomaalidu waa laba dad oo isku mid aweeyay maaha waba la qaybiyay kulki horeba inay isku gobol lagu dambeeyay maaha abdile maaha niman ba sabayay maqal ka wada kuwi ba sidii u wada wax naga qabtana waan laanahay maynu aad sabab ka qabto muur rais wasaar uu soo baxay loo dooranay waa inuu naga qabto cadawgaana baabiyay oromiya baabiyinaya ee xulaya dhexdeedii xulaya waa cadwiilay weey hadalku isku ma jiro akana je wani garte walla la kana oo fujiru wani la kana oo fujiru abdiile ko famiti booda je wagana birati booda jiraje wagana wayane janini booda jira warri kana ti fujisu wa isan kana oo fujiru abdiile oo fujiru warra wayane tije kana gana muuni be kaje wanam da ko fiyarte la mamiti kana fu wana kana kana garte ga qabzon dilo donin babal la ne garte akka kan amduro daam setti kana le jer jaranu ra daam sura ra ga farna je takla minister motum ba ga fatani be bin arga tamani de wala tin ta dilam wo jisaten jawad ma ka shen mun wori in badan baanu xataa xafiiska rais wasaaraha dhexdiisa shan boqol oo annagu awaanu dhowr maalmood ku noqonnay wax dhag ahoo welin naloo dhigayna ma hayno nin baa wuxuu yidhi soomaaliya intuu naa guursaday yaa la yidhi maar bay doontayoo way ku iman af soomaaliga haddaan u garan wagaasi wuxuu yidhi maaray gurta iga haddaana midho intay doontay meelaha haddaan lagaga iman waaba imahad rais wasaaruhu maxaa ka qabto oromiya ha ka qabto annaga hadduu noobadayay inuu na baabiyo uu ogol yahayba oromiya ha ka qabto waraabahan baabiinaya dadka beertooda iska qodanaya nabadda u fadhiya waafiyan garteena gurbaada ko soomaali daayartiin saay ardiiga isare tenaani gaarana intaydi waana kana buuru jeesteji awooni buursanana raafu jela yarkumaan naagaltee hiyeje waan buursan tara dise abdiileena soomaali dikin seeti oromo deemaaje ma waan u gartee dibbi qana enni gartee waan laabtu laalu mujiyan guya gartee nam dibbashani kuno taqla he zero taqla mister guya sadi onne luqunna mu dabe firra galle ila amalle ku majira kana bu ayi ayi taqla mister gartee jarjara waan kana nu goru qabaan ra qabu qabaaja waan ku soo xiraya hadalkayga ma abdi ilay soomaali waxaaba kama dhaqna wax yar ba ka dhaqan wuxuu hadda dhameynayaa waa oromiya weeye wuxuu beerahoodii ugu yimid oo guryahoodii gubayaa waa isaga weeye waa nin soomaaliya nacday dowlad baanu ku soo dacweynay inaanu la dagaalano diyaar baanu nahay oo aanu dagaal gudaha ka bilowdo oo aanu isugu tagno ugaas waanu sheegay waxaan halkayga ku soo dacweynayaa ra'iisul wasaaraha abiy axmed inuu ahaan noolaadaanu leenahay dabaari tii baanu sacabaynaynaa ilaa maalinkii la doortay welina nooma una dhaqaaqin
waa lu sheegay adrisow adrisow maxabiista waa laga hadlayaa maxabiista ah soo koob hadalka maxabiistana laga hadlo dadka saaka la jaray xiniyaha gabdhaha iyo dadka xiniyaha la jaray maanta maanta la jaray ah walaal maxabiista waa loo sheegay waa loo sheegay maxabiista waa la sheegaya waa la sheegaya waana la sheegay intii horena ku soo dareen haddana waa la wadaa luhin warda kubatu naannoo jijiga ah kubanu magaalaa jijigaasa keen kubanu gosi keennas jaabsoo oromoodha sabi keenya an ugaasa jaabsoo gosa keenya saba keenya hundaa warreen jaabsoo oromoos kan taan kan lafa jijigaa galatanii kubatan saba somalee waliin keessa jiraan hundaa fa'e makiinadan fa'e naannoo oromiyaatin jirti waxa weeyaan waxaan joogaa meesha sagaal bilood dadka waxa weeye walaalaha ee oromada iyo soomaalida waxa weeye iskusibu u xidhaa iskusibu u dilaa iskusibu u ciqaabaa waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe inay gurmad deg dega u samayso waan gaafanadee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 de
wuxuu dhayay wuxuu biyeena ma jirto dadkiisina waa loo geedeen soo arkaan nama hidan kale
منقودوني سومالي دبا شان امات سومالي ناندو كان مقاله كان فراني جاني ديبي مالي ارغتاني امم مسكور جديد بدياش سومالي دشم اودي ايا ودك كتو كل جوغا واحد جواب على شان كتو وحب ما انا نهري واحد وين رئيس الوزراء دور عشان التقنيه تقنينا الحبيس رئيس الوزراء انا هو سطح ملف بغارينا واحد جوابه ما جبتو واحد رئيس الوزراء يقول لي تو بكو عصر انا سي دغدغ يلو جوابته مواطنين بانهاي biyaha iyo dhaqanka ee laga soo qaxay arrintaydu baan ka soo qaxnay intaas oo bilood baan sagaal bilood baan meesha joognay in dawladdu si degdeg ah loogu jawaabto ayaan ku codsanayaa dawladda waa ka ceesni baqanay digada oo mootumma gaadisa mootumma jalab baqanay gaadisa mootumma jalab baan jinnay ufne hamma ceesni ufne as wada dadka meesha biro saad dhaqmay jidda jarulina ma dibashani faanu gaantila qabanne waaro bitanne dhaqne rooban lafasan alaj ufne bonne ekne bakasan ekne jida isu dubbe sa takla minister mun jedali nemi to konen mun dubbe sindu debi to konar genne musaba ethiopia ti aso so baletanu ethiopia winda oromo usu ke jira kamin dami musaba ethiopia ti mirge sabu to faga to komi kamna mirge dala na manu e gemne mi dama jiza nemi nulale injuru wan motu mati yino manne de debine de debine motu ma frabbi ran sabarani izan fi gani itti fi gani gadi sabu to ma dala jigne tin jida yala fatani jida akka mootumma nu birmateetini rakko keenna laalu barbaanna nuustaba keenna dhumataa jirra eeyya baa ku darayaa waxa weeyaan waxa jira shalay iyo maanta dagaal baa waxa ka socdaa ilaa iyo meesha la yiraahdo maqanays ballay baabili banka diida waa in la yiraahdo dagaal ka wada dadka shicibkii ma haystaa qolyo dawladdu waxa weeyaan inay si degdeg ah u gudbatay gargaar ku caafimaad ummani da fa'ana min yasal hadif den gadd siyasa den kanas gitit ta de majira ma na ma guba jirani ummani tigitin kabu inni warana waya raba se qawet ko det gitit ko de fita jira warana ci dut ci detin qawet ko de fita jira inti gitin kamnu rabbi kamna mutumma kamna mutumma nu bakabe nama ke na kanu bararu ga banna wa hal da gudar am haris ta hadat he tudiyan ka jezi wizaru dibadu ka soo daayay maharta wajar boodan ka soo daayay dadkii maxabiista waxaan ku codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu dadka jidka ku xidhan ee loo diiday dadkooda inay arkaan inuu talaabo ka qaado kaga sii daayay warrahida jigjiga kisati dan kam bakka biratti dais warrahida baasille bakka mumbira geese boolle bira keessa tuqate hidaada wani ne gadi sen jiru wani takala min seera ka fannu ida banke la ka jiru ka jigjiga jiru ka bodee jiru bakka jiru akkanu bahe akka mirga saba toqato ko mirga ni toqto ba ga takar ga tedi hidara lu barara ni ka jiru du'a ka du'e du'e ka jiru akkeni da bahe tin usab ummata ta to barge gar jiru dat debu akka motuma nu godu motuma fitara da ga fanna ka jana kala to ma thank you thank you amarinyo na ni ni asaba ko koi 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 sama ni ada singa halkel bela halkel bela haja Live. Abdullah ha tagaladii maxabiista iyo kuun xun bedeli karaan
محابيستا ولا سيدين إن شاء الله ولا جه الله يا محابيستا محابيستا ولا جه الله يا أقوى ترى أنا ما أدري وإيش يوجا دجالك يا محابيستا أي دروس واحد بس ما لقى الله يا محابيستا لو كشرام محابيستا لو كشرام ها Hello. هذول محابيستنا كانوا في حرشة أرجع
عبد الله يا بعدني نيجي ادوس كسيده ملح فرن نسمع عبد الله محمد عبد الله عبد الله عبد الله كده دي كان يمشي የመጣውን በዛ አገባችንና ዝባችን ድርሰት በቴሎች ለዘንተ ካውን ለመጣን እንግኛው በዚህ ዋና መሰረት በተነገረው ተፈጸመበት እስር ቤት ሞልቶ የነበረ ሰዎች ያለ አግባብ ተሰሩ ያለ ጥፋት ተሰሩ ተደብደቡ ከትናንትናም ጀምሮ ከቅዱስ ጋርነት ተሰጥቶ ሰዋል እዛ ሲቆጥ በዛ ድርጊት ፈጽሟት እንዳቆም ያፈልኩ በዛ ምላቀቅ ነው ሲሉት ወልታ አስሽ ይበላል አምሽ ይበላል ዘጠኝ ሺህ የሚያለቀቁት ይላል ቆራሱ ይሸጥ ሞልታ ዘጠኝ ሺህ የስርኛ አለም ማይታወቁበት ነበር ከሁለተኛ ዓለም ጦርነት ራሱ በዛ ሰዎች ታስሮ አያውቁም እና በዲጂታል ውስጥ አሁን አድርሶ መሐቢስቱ ጋር ላይ መሐቢስቱ ሴቶች ደብደባ ቤት መዝረፍ ማስጋት በዛ ተቃውሞ ነው በደልን ፈጽሞበት ምክንያት ህግ በላይ ስለሆነ ነው ቆራሱ ስለዚህ ህግ በላይ ነው ያለ ሁኔታ አስፈናል ብቻችን ሳይሆን የአገር ሽማግሌዎች፣ ፓርቲ መራን ሁሉ አንድ ላይ ሆነን ነው ያቀረብናቸው ይሄንን መፍትሄ እንድናገኝ ከጠቅላይ ሚኒስትሩ ራሱ አሁን ተቀብሏል እየተፈጠረን ያለን ከሁለት ጊዜ በላይ ከ500 በላይ ሰዎች ነው ቢሮ ውስጥ ቢሮ ፊት ለፊት ቆመን እየተፈጠረን ነበር ስራ ምክንያት አልተሳካም ግን አሁን ያለንበት በጣም ስቃይ ነው መሐቢስቱ ካለ ያ መሐቢስቱ ካለ ያ አውሺስ ለምሳሌ ከሱዳን ያሉት ሰዎች አሉ ከኬንያ ከሱዳን ያመጣሉ ጅጅጋ ያለው እስር ቤት መፍታት አቅቶታል አይመስልም ጠቅላይ ሚኒስትር ግን ፕሮሰስ ላይ ነው መሰለኝ እና እሱ አቶ አብዲ ማረገው ሲቃል ሁለተኛ ደግሞ በርስ የሚያጋጩ ቦታዎች አሉ አችን አስል ከኦሮሞና ከሶማሌ የሚያጋጩ አሉ እሳቸው አይጣሉ ወንድና ወንድምነትና አባት እናት ሁሉም አብሮ ያደጉ ናቸው አብሮ የኖሩ ናቸው እና በዛ ድርጊት ሲፈጽሙ ራሱ ጠቅላይ ሚኒስትር እየሰማ ያየ ነው እሱም እንዳቆሙ አብይ ምርጫ ቀስቀሳ በነበረበት ጊዜ እሱም ልብስ ስላስ በዚህ ምክንያት ነው እና በጸባዊ ነው ወደሚያቀርበው ወንበር ለመራዘም ነው ዋናው ነገር ህዝቡን አልፈለጋችሁ በቃ የሚያደርጉ በወንበሩ ለመራዘም ስለፈለገ አይገመቱ ተቃውሞ ብለ መጨረሻ ለምነጸላት ምልክትም ራሱ እስር ቤት ያለ ህዝቡ ወጣቱ ሸማግሌዎች እንዲለቅ ሁለተኛ ደግሞ ህግ በላይነት እንዲ እኩልነት ህዝቡ እንዲዘቀ ከሌላ ኢትዮጵያኖቹ ጋር ያገኙ መስ ናያገኙ እርሶም Sorry,
waxaanu ka xunnahay dhalinyarada laga jaray xubinkooda taranka maanta iyadoo la marayo marka waxaan leenahay maxaabiista meesha lagu haysta etoobiya o dhan waa la sii daayay maxaabiistii etoobiya meel kasta waa laga sii daayay ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo wuxuu u tegay suudaan iyo sacuudi buu kasoo daayay iyo ugandha iyo meel kastau tegay buu kasoo daayay maxaabiista maxaabiisteena afarta halkan ku jirta waxaa u daawanayno inaga khalta midna ogaada halkan waxba inagama yaalla meesha inaga yaallaan waa halkaas iyo jigjiga jigjigo weeyaan waana jigjiga la iskugu imanaya hadduu ilaahay yidhaahdo halkan waxa weeyaan waa dowladda inaan u dhiibano codsigeena iyo dhibaatada naga haysato halkaas laakiin makhraati waxaan uga dhiganaynaa dowladda waana imanaynaa jigjiga hadduu ilaahay yidhaahdo maxaabiistaa la sii daaya maxaabiistan masaakiinta ee meesha lagu garaacayo qaarna lagu qulminayo qaarna lagu dilaya ha la sii daayo waxaan leenahay dadka dhibka ha laga daayo etoobiya way isbedeshay isbeddel bay u jahaysatay isbeddelka dhinac ka gala dadkiina fadhiya hurdo isbeddelka dhinac ka gala waan soo soconnaa jigjigaana iskugu imanaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo aad baan usalaamay dhibaanka waxaad laba la leeyahay dadka ku jira meesha bismillahi raxmaan raxiim waxaan rabaa dadka halka ku jira khadka nala socda inaan salaamo si guud waxaan rabaa inaan salaamo xabsiga kor ka furan dadka ku jira deegaanka soomaalida jooga kulligood runtii deegaanka soomaalida dhibaatooyin badan baa ka jira dhanka xuquuq insaanka dhibaatooyin ka jira horumar darro waxaasoo dhan marka laisku soo xayuubiyo waxaa u sabab ah innaga oon ahayn yacnaha dad dee u diyaarsan isbeddel inaan iska dulqaadno dhibaatooyin ka jira marka waxaan rabaa qolada hadda maamulka joogta ee dadka dhibaatada ku haysa ee weli aaminsan wixii hore waxaan rabaa inaan u sheego asnaamtii aad caabudayseen laata iyo cuzaa way tageen meesha waa laga qaaday asnaamtii aad caabudayseen derbiyadii aad ku tiirsanaydeen waa lasoo wada rujiyey waxa hare oo keliya waxa weeyaan inaan idinka sharciga idin horkeenno ciidanka dadka lagu khasbayay ee lagu caburinayo waa ciidanka ayagii annaga gacantaayada kusoo qoray gobollada iyo degmooyinka dhan bay ka yimaadeen maaha ciidan shaqsi gaar u leeyahay haddii la sii khaldo wax maanta ka dambeeya khaladkaasi inuu sii soconayo ma filayo khaladkii hore ee lagu soo isticmaalayba ku filan marka waxaan rabaa dadka deegaanka soomaaliya waan soo ognahay boqolkiiba saddex meelood meel xabsi ay ku jiraan cidna kama qarsoono in carartay oo qaxootiyada u carartay in qaxday oo wadamada waddanka etoobiya gudihiisa ku qaxday in xabsiyada ku jirta iyo inta kaleo cabur iyo cabsi ku nool weeyaan marka waxaan rabaa koo maxaabiista inooda laga qaado shuruudaan waxay u xidhan yihiin ma garanayo ninka maanta maxaabiista ay u xidhan yihiin dee ma garanayo dadku keliya dad masaakiina inay xabsi iskaga jiraan oo wax dembi ay galayn aysan jirin ma garanayo waan ognahay kuwii ururada mucaaradka kulli wuu sii daayay wada raaxaysanaya kuwii muxuu ahaa dadka dembiyada ka galay kulli wuu sii daayay dadka xidha waa dada ugu magac daray waxaad saaxiibadiin dadka aniga soo horjeeda waxaad ehelteen dadka aniga soo horjeeda waxaad wax wadaagtaa dadka aniga soo horjeeda dadkaasi dad dembila maaha dembila-aan bay ku xukuman yihiin dembila-aan bay ku loo beeleen dembila-aan bay ku indha beeleen waxaan rabaa ninka dadka ninta ka taaganaya xabsiinta ku galeo adeerow dadkaas ka sidaa waxba kuu darimayaan haddii aad rafiicanaa xumaa inaad meesha wax ka sii haato ee meesha dad baa iskale dadkii lahaa inaad qaybna laysa qaybna caadiso qaybna dhifto kursi kuma joogi kartid kursi kuma joogi kartid marka dhibaata isaasaa noogu filan intaa dulqaad uu naga soo dhamaaday hanuu khasbida yacnaa waxaanu diyaargaroon hadda ka horkaasha kolley wixii waajibaadka ayaga ahaa dowladda xawaad gaarsiinay waxaan hadda usoo jeedsanaa waxa weyaan deegaanka oon isugu nimaado haddii sharciga uu shaqayn waayo cidna lagama xoogbadno sharciga hadduu shaqayn waayo cidna lagama xoogbadno sharciga hadduu shaqayn waayo cidna lagama xoogbadno dadka maanta meesha jooga ayagu sharciga dan u yahay inay sharciga fuliyaan oo sharciga isticmaalaan ayagu danuya waayo cidna ayaga kama xoogyaraday waan isoo ognahay nin laga xoogbadan yahay ma jirto soomaaliya shaatiga dowladda lacagta dowladda dhaqaalaha dowladda sharciyadii dowladda ee si khaldan shacabka loogu adeegsado waa arrin ceeba waa argagixiisanamo dowladda hadday si sharci daraa u adeegsato sharcigii
sida kelyo kana laga jooga ee siyaasinta waa game la ciyaaraya maanta chance weyn baad ku leedihiin codkiinaan u baahannahay gacantiinaan u baahannahay dadka foolkaanuhu markuu ku raxay kenya loo gaxay iyo jubbaland waxaanu doonaynaa marka dadka culimada halkaa jira inay gacan weynna soo siiyaan culimoy kaalintiinii unbaa bannaan xoolihii dalka iyo cilmigiisii iyo caqligiiba halkaas jira koonfur waxaan idin kama hayno intaa canaan baadin waxaynana qolona waydin ku xalataa culamaad waaba saddex bay leeyihiinoo dilaalin caalami iyo tadxiis caalami iyo degdegleyaal caalami ah saddexdaasoo kala baxay maa dadka qaarreeya laakiin annan waa diidanna wali asxaalan dagaal ka soo qayb gala walaa dool waa farnaabood buu qabaa soddon ciyaala wuu leeyahay ma darka waxaa halaa inaad ku soo daysaa dooni oo soo horay tidhaahdo faaruurtaanu ku dhufanaynaa dagaalkeeni wasalaamu calaykum waraxmatullahi calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijkiina saasuu noogu dhammaaday aad baad u salaaman tihiin waanu ka baxnay waanu idin wada salaamaynaa waa anigii cali oo idin leh faataxa